madaxweyne guuleed oo dib ugu laabtay magaalada cadaado ayaa waxa uu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey wadaxaajoodidii magaalada muqdisho uga socday madaxda maamul goboleedyada dalka soomaaliya iyo dowladda dhexe ee looga arrinsanayay arrimaha doorashada la rajaynayo inay soomaaliya ka dhacdo bisha agost ee sanadkan aynu ku guda jirno. Guuleed waxa uu sheegay inay ayaan darro ahayd in madaxdu ay ku guuldareysteen in ay isla meel dhigaan qodobo oo ay heshiis gaaraan. Wadatashigaas muddo dheer soo socday, waxay qayb ka ahaayeen dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Runtii waxaa aad iyo aad nasiib daro u ahayd inaan ku guuleysan weynay haddaan nahay mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada dalka ka jira inaan ku heshiino wax cad oo aan isku qancinno. Waxaan dhammaanteed raalli ka wada nahay, taasoo keentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ayada go-aan keligeed ay qaadatay. Go-aankaas oo ay ahaa saan isleeyahay mid aan cidina hadda wixii uu rabay watay raalli uu ka ahaa madaxweyne cabdikariin xuseen guuleed waxa uu ku dooday in rabitaankii galmudug iyo doodihii ay galmudug wadatay iyo go-aankii dowladda federaalka soomaaliya ay kasoo saartay soo xulidda baarlamaanka soomaaliya uusan ahayn mid isleh, hase yeeshee waxa uu tilmaamay inay khasab ku noqotay inay aqbalaan go-aankaasi dowladdu ay soo saartay. Anaga galmudug ahaan wixii aan muddada dheer wadaadanku u socday aan u doodaynay runtii iyo waxaa dowladda dhexe ay go-aanka ku gaartay wax isleh ma ahayn. Wixii aan rabnana boqolkiiba boqol maan helin, sidaan isleenahay maamulada boqolkiiba boqol maysan helin. Annagu go-aanka la riday waa sax, waa ku qasbannahay oo sida anagu nagala tashan dowladda dhexana ay go-aanka u gaartay beesha caalamka isku aindaayan ugu qasbannahay. Laakiin wixii aan raalliga ka ahayn runtii ma aha. Waxaan ku leeyahay rajaynayaa dadweynaha reegimada sidaas u ogaadaan anagu waxa aan meeshaas ka keenay ama kasoo qaadnay wax aan anaga go-aan ahaan aan go-aankeeda soo gaarin usa ahayn ee wax dowladda dhexe go-aan ay keliya gaartay meesha caalamna ay caalamkana ay ku taageertay yahay. Waxaan rabnaa marka furitaankii reer galmudug ma ahayn oo boqolkiiba boqol, laakiin wax lagu qasbanaaday lagama maarmaan ku waayay inay tahay ayaan u aragnaa. Waxa uu sheegay in uu ka dalbanayo beesha caalamka in layska kaashado hirgelinta qodobadaasi kasoo baxay shirka Muqdisho, waxaana uu intaasi ku daray in bulshada galmudug uu ku qancin doono inay qaataan go-aankaasi. Arrimahani ayaa si kastaba haatee waxay imaanayaan iyadoo madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ay isku khilaafeen qaabka doorashooyinka dalka Soomaaliya loo wajahi doono go-aanna ay kasoo saari waayeen shirar muddooyinka la gadisan dhacay. Hase yeeshee markii dambe dowladda Soomaaliya ay qaadatay go-aan kaasuu ku aadan in aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya lagu soo xulo nidaamka beelaha ee 4 halka aqalka sarana lagu soo xuli doono xubno ay ku yeeshaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya.